أجاسمها وزاردة بيها سومالي لان أيام مانتا وحا او نجح دقاي ودو سقاشن كيلومترا او ودح يساد دقان كابو هودلي يو ودا مقوي وريا سومالي شانل مسلح سلابان سيدي أيا وركن إنو صدري waxaanta deegaanka wadamago oo ka tirsan degmooyinka waaweyn ee gobolka Sare lagu soo dhaweeyay wagaasimaha wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland soo dhaweynta agaasimaha iyo waftigiisa ayaa waxa ka qayb qaatay maamulka gobolka kan degmada Caynaba xilibana ka tirsan xilibanada golaha deegaanka degmada Caynaba waayirki wax galadka iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi wadamago soo dhaweynta agaasimaha kadib ayaa waxa wagaasimahan u dhagax dhigay wada 90 km oo isku xidha deegaanka wadamago iyo Buuhoodle waxana munaasabad ballaaran loo qabtay dhagax dhiga wadada ugu horeentii ba dahfuray xogayaha dawladda hoose degmada Caynaba ma aha dadiyaha barnaamij waxaanu sharaxay ujeedada socdaalka agaasimaha wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland barasaab ku xigeenka koobada gobolka Sare ahna ku simaha gudoomiyaha gobolka Ibrahim Jaamac Maxamed gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Caynaba ahna duqa degmada Caynaba Faisal Axmed Jaamac iyo waliba xubno ka tirsan gudidiisa abaabushay qorshaha lagu hirgelinayo wadada dheer ee isku xidha deegaanka wadamago iyo magaalada Buuhoodle ayaa waxay dhamaantood booga mahadceliyeen agaasimaha biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigu hoggaaminayay socdaalka ay ku yimaadeen deegaanka wadamago iyo inay kala soo qayb galaan munaasabadda lagu talagalay dhagax dhiga wadada 90 km ee isku xireysa xarunta gobolka Caynaba Buuhoodle iyo deegaanka wadamago oo ka tirsan deegaamada waaweyn ee gobolka Saraar halkan maanta idinku dhagax dhigna oo ugu wanqalayna horumarka maanta u diyaar garowdeen inaa ka qabataan wadada Buuhoodle iyo isku xidha gobolka Saraar labada gobol isku xireysa waa tiraan dhib badan bay nagu haysay annaguna aanu ogeyn haddii aad tiraan maanta diyaar baan u nahay xukuumaddana waa baryayna hay-adana waa baryayna annagu se waanu u tashanay inaan wadadaas samayno oo aad u diyaar garowdeen bismillaahi raxmaani raxiim halkan waxaanu dhagax dhignay wadada isku xidha Buuhoodle iyo gobolka Saraar baliyow dureynaa labada reer Buuhoodle aanu nahay gobolka Saraar annagu xaggan aanu ka soo dhagax dhignay wadada nabadgelyadeeda iyo samaynteeda marka hore wadadan sida ay odayaashii iga horreeyey ama xogayuhuba uu sheegay waxa weeyaan wadadan wadad aad iyo aad u muhiima weeye oo u muhiima gobollada Saraar iyo gobolka Togdheer asmaha wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isaguna hadda la kooban ka soo jeediyay ayaa si weyn ugu mahadceliyay dadka deegaanka wadamago oo iyagu isku hawlay hirgelinta iyo bilowga wadadan isagoo sidoo kale ugu baaqay xoolo dhaqatada deegaan deegaamada wadadan marayso iyo waliba qurba joogta u dhalatay deegaamada Buuhoodle iyo wadamago in ay ka qayb qaataan dhamaystirka wadadani sidoo kalena ballan qaaday inay xukuumad ahaan qaan weyn ka geysanayaan islamarkaana sheegay in wadadan kamid tahay wadooyinka ay halganka dheer ugu jirto xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland oo garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamuud Silaayo agaasimaha wasaaradda biyaha jamhuuriyadda Soomaaliland intii khudbadiisa ku guda jiray ayaa waxa uu barihii goobtaasi ku sugnaa uga marakacay inuu wakiil ka yahay wasiirka wasaaradda madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland madaxa barnaamijka horumarinta wadooyinka isagoo sheegay inuu wasiirku markii hore ku talagalkiisu ahaa inuu ka soo qayb galo munaasabadan lagu dhagax dhigayay furitaanka wadada dheer isku xidha magaalada Wadaamago iyo waliba Buuhoodle balse hawlo shaqo dartood uu u baaqday si kastaba ha ahaatee wadadan ayaa wax weyn ka tari doonta isu socodka dadka iyo gaadiidka deegaamada gobolka Caynaba iyo Saraar iyo waliba sidoo kale gobolka Togdheer si weyn ugu dirsadeen qaybaha kala duwan ee bulshadaasi maslax salaamaysiinta koronto Soomaali Channel Caynaba